madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada baydhabo warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada baydhabo inooga soo diray wariyahayaga maxamed cabdiraxmaan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigreen oo muddo toddobaad ah safar ugu maqnaa magaalada muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kadib markii magaalada muqdisho kaga qaybgalay kulan hordhac u ahaa shirka wadatashiga dowlad goboleedyadii dowladda federaalka soomaaliya kaas oo la doonayay in looga arinsado arrimaha doorashooyinka iyo meelmarinta qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga dowlad goboleedyadii dowladda federaalka soomaaliya 17-kii sebtembar sannadii 2020 inkastoo shirka wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyadii dowladda federaalka soomaaliya gobolka banaadir uusan suurtagelin qabsoomidiisa ayaa haddana madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo aanan ka hadlin safarkiisa magaalada muqdisho iyo waxyaabihii kala soo kulmay maxamed cabdiraxmaan cabdulle tv ga somali cable magaalada baydhabo